qaaradda Afrika. qaaradda midabka maariinka ah leh ee murugta leh, qaaradda khayraadka badan nasiibkana xun, dhibaataduna ku badan yihiin, iyadoo khayraad fara badan leh haddana bulsho ahaan iyo siyaasi ahaanba waa qaaradda ugu dambaysa xagga tiriska qaaradaha, midaasi oo ka yeeshay dadkeeda badankood degan dowladaha caalamka saddexaad. balse sidaasiba ha ahaatee haddana waxaa jira xaqiiqooyin la yaab leh oo ku saabsan qaaraddan maariinka ah. waa qaaradda labaad ee ugu weyn caalamka xagga bedka iyo dadka deganba, waa darajada labaad Aasiya kadib, ku dhowaad bedkeedu waa 3 milyan oo kiilomitir oo iskuweer, waxayna dabooshaa 6% sadxiga kore ee dhulka. masaafada u dhaxaysa labada qaaradood ee kala ah Yurub iyo Afrika waa 20 kiilo oo kaliya, waana masaafada u dhaxaysa dalka Morocco iyo Spain, iyadoona sidoo kale la sheego jasiirad in laga dhex samayn doono labada qaaradood. malayso meelo ka mid ah qaaradda Afrika inuu qofku maalin waliba u soconayo wax ka badan 6 kiiloomitir si uu u helo biyo kuwa aan cabitaan ahaan, lagana yaabee intaa kadib in biyuhu noqdaan kuwa aan la cabi karin. 13 dowlad oo Afrika ah ayaa ka sheeganaya biyo la'aanta, waana waxa sababaya in 400 kun oo carruur sanadkiiba dhintaan, waxaana ku darsami doona 12 dowladood oo kale oo Afrika ah sanadka 2025. warbixinada qaar ayaa sheegaya in 39% dadka reer Afrika degan yihiin meelo ka fog biyaha aaminka ah ee la cabi karo. waxyaabaha ugu yaabka badan ee ka jira Afrika waxaa ka mid ah in luuqadda ugu badan ee Afrika looga hadla ay tahay luuqadda Faransiiska. dadka Afrika ku nool ee ku hadla luuqadda Faransiiska ayaa ka badan dadka ku nool Faransiiska gudihiisa. waxaa jira wax ka badan 370 milyan oo qof oo reer Afrika ah oo luuqadooda hooyo ay tahay Faransiiska, sababta ayaana ah gumeysiga Faransiiska ee halkaasi qabsaday. qabiilada kaliya oo ay ka soo baxeen orodyahanada ugu muhiimsan caalamka waa qabiilada Kalenjin, waana qabiilo degta qaybaha sare ee buuraha ee bariga Afrika, waxaana ka soo baxa orodyahanada ugu degdega badan. waxaa loogu yeeraa dowladda South Africa ummadii leebkii sarreeyay, sababtoo ah waxaa ka jira 12 luuqadood oo rasmi ah oo looga hadlo waddankaasi. haddaad rabto inaad maqasho naynaasta ugu dheer ee madaxweyne ee dunida, waa diktaatoorkii Uganda ee hore Idi Amin Dada. waxaa lagu magacaabaa saaxiibkii farxadda, madaxweynihii sharafta badnaa weligii, Marshal Xaaji Dictor Idi Amin Dada, ninkii qasbay imberaatoriyadii Ingiriiska, nin kale dhammaan ama rabbiga wuxuushta dhulka iyo malayga badda. waa ninkan iscajabiyey oo iscajabiskiisu heerkaa gaaray. waxaa sabab u ahaa nabadii ka dhalatay waddanka Ivory Coast cayaaryahanka caanka ah ee Drogba. arrintaasina waxay dhacday markay Ivory Coast ka qayb gashay koobka caalamka sanadkii 2006, wuxuuna fariin u diray kuwa hubka wata ee dagaalka hurinaya, iyadoona hadalkiisa kadib la joojiyay dagaalo soo jiitamaya 5 sano oo ahaa dagaalo sokeeye. Tanzania waxaa ku nool dadka ugu badan ee qaba cudurka albino ama baraska, waxaana dadkan qaba cudurka baraska ugaarsada sixiroolayaasha sixirka madow oo gacmahooda iyo xubno kaleba ayay u adeegsadaan sixirkooda. waxayna sheegayaan tirikoobyada qaramada midoobay in 70 qof ugu yaraan lagu dilay Tanzania sanadihii tagay, sababtuna waa waxa lagu magacaabo sixirka madow. qaarkood ayaa cirbado lagu dildilaaciyay ilaa ay ka dhintaan. kalabar dahabka caalamka laga adeegsado waxaa laga soo saaraa waddanka Koonfur Afrika, sidoo kale Afrika waxaa laga helaa dhagaxyada qaaliga ah. haddana sidaasi oo ay tahay qaaradda Afrika ayaa ah mid faqri ah oo ceyr ah, iyadoona khayraadkeeda ay ka faa'iidaystaan dad kale xilliga ay indhaha kala qaaday ilaa hadda. qaanuunka Koonfur Afrika ayaa ogol in holaca lagu tuuro kuwa dafa gawaarida. waxaa Koonfur Afrika ku badan xatooyada ama tuugnimada iyo dhaca iyo kufsigaba. in qofku soo laabto ama yimaado gurigiisa isagoo aamina waxaa ka badan malaysiga in la dafo ama xoolihiisa laga qaato. haddaba haddii kuwa wax dafa aad aragto ama ay ku soo weeraraan, kaliya holaca ayaad ku furaysaa
si aad uga badbaado shartooda. Afrika waa qaaradda ugu badan oo ay ku nool yihiin xayawaanada camira caalamka, waana maroodiyaasha Afrika. Sidoo kale waxaa ku nool xayawaanka bariga ku nool haddana ah kan ugu dheer, waana geriga. Ku dhawaad 40% ilmaha Afrika ayaa suuqa dhex jooga oo shaqooyin kala duwan ka haya, mana aadaan iskuulada iyo waxbarashada. qabiilada Boshman oo ku nool koonfurta qaaradda ayaa adeegsada hababkii iyo aaladihii dadku adeegsan jireen 44,000 oo sano ka hor. haddaad aaminsan tahay in jeertu tahay xayawaan dabjooga oo haddana caajislow ah, waad qaldan tahay. xayawaankan aadka u badan ayaa ka halis badan libaaxyada iyo shabeellada, isagoona u sababa oo ka mas'uula dhimashada xayawaanada ugu badan. qaaradda Afrika ayaa loo qadariyaa inay tahay bilowgii dadka basharka ah, iyadoo laga helo dadka lagu magacaabo Homo sapien. marka la eego buugga Guinness ee rikoorada, Zimbabwe ayaa ah dowladda ugu badan xagga luuqadaha rasmiga ah, iyadoona ay ka jiraan 16 luuqadood oo rasmi ah. Graça Machel waa haweeneyda kaliya ee ah marwada laba dowladood, Mozambique iyo Koonfur Afrika, iyadoona guursatay madaxweynihii Mozambique kadibna markii uu dhintana waxa ay guursatay madaxweynaha Koonfur Afrika. tuulada Carol waqooyiga Omo ee dalka Itoobiya waa mid ka mid ah tuulooyinka Itoobiya ee leh dhaqamada la yaab kale ee bahalnimada ah, iyadoo ay aaminsan yihiin qabiilooyinka Hamar iyo Bana oo odayaashu go'aamiyeen in la dilayo ilmaha aaminsan inay lacnadan yihiin si aysan nasiib xumo cidda ugu soo jeedin. inkastoo dowladdu ku dadaalayso joojinta dhaqamadan, haddana ilmaha lacnadan ayaa maalin walba dhinta. maryayda ayaa looga tagaa, marna yaxaasta baahan ayaa loo tuuraa ama godad ayaa afka looga xiraa ilaa ay ka dhintaan. 2012 ayaa qabiilada Karo waafaqday joojinta dilka carruurta kadib dadaalo ay bixisay hay-adda Omo ee carruurta. sidoo kale Bana iyo Hamar ayaa lagu qanciyay inay ilmaha iska siiyaan aabbayaal kale oo tuulada ka baxsan haddii ay dilayaan. waxay xirataa haweeneyda qabiilada Mirzi shay faruurta la gashanayo oo gaaraya 12 sentimitir. shaygaasi ayaa ah mid ka mid ah calaamadaha quruxda ee gabadha marka la joogo qabiilkan dhexdooda. markasta oo uu shaygu weynaado, quruxda gabadha ayaa iyaduna badanaysa. qofka reer Afrika waa mid hibo u leh ciyaarta kubadda cagta, balse dowladaha oo aan lahayn waxyaabihii loogu talagalay ayaa hoos u dhigaysa soo muujinta hibooyinka ciyaartoyda. waxaana tusaale inoogu filan in Faransa koobkii Ruushka lagu qabtay ku guuleysatay sababtoo ah ciyaartooydeeda ugu badan ayaa ahaa Afrikaan. 18 ka mid ah ciyaartoyda Faransiiska ayaa asal ahaan ka soo jeeda qaaradda maariinka ah ee Afrika. intaasi waa xaqiiqooyin ku saabsan qaaradda ballaaran ee Afrika. haddaad ku cusub tahay kanaalka maanta, fadlan ugu soo biir si aad uga faa'iidaysato mowduucyo badan oo muhiim ah oo aan soo gelin doono. haddii aad ka heshay muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada oo sii sheer garee, gaarsiina ugu yaraan hal qof. fii amaanillah.